حتى بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ميلاد جوكتامبا وحن نقولنا هاي سود هذا مركلة يو برنامج يدني أتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج يدني أنت بدن الما أسبوعي ومر إذا سو تبين تلني أنو كذا هذا النو تحنها تاريخ هذا أمضى الصوماليات يحرر كي كلا ده هي أمبيا ده سيدو كلا برنامج كان وحن أنت بدن كلها فقولنا تاريخ هذا بدن أورنتي برشود الصوماليات أنت هذا بدن أيضا نسعن تاريخ هاسي أو سي ولا كع لو قريي كواسي او اي دخ ايغان وحياه بدن او بولسدا مانتنول اي وح بدن كفايدي دونتو ان برنامجكا انت بدن وحا ايغو مرتي ا بروفيسور قاسم او كميدا قويها كسوماليه دغن دلكا كندا ان بروفيسور قاسم هارو شيغني وا قرا وا علم باره مدح بنان ان وحا او اد اوغو تخصصي دينا الدينتا او وحياه بدن رنتي او هلكان انوغو سو تبيي ان بروفيسور ان انت كديب بسم الله الرحمن الرحيم وحياله فربضان ايا كميد اه وحيالها اي سوماليدو كدحشاي انبيودي كوودي اوغو هوريي وحيالها او اس اوامرته الله سبحانه وتعالى ان سو فري يي سده او نو برايو انان دونيدان اوغا فايديسنا تاس ايا ماركا ان ماركستا رساله ينكا الهي واخ افرنت او سو ديرايو كلغود وا اسكو ميد باي هايان تن يا ادم الهاتن marka waxaan tusaale u soo qabsanayaa qaar isla quraankeena maanta in hor yaala ku qoran in halkaasna waagaas ku qornaa kutubti kale oo dhan ku qoran waa hadda laga helayo intii qoran in isla markaana kamid ah dhaqanka Soomaalida oo ay marka iyaga ah in qaar hadeer ay u kala qaybiyaan umada noocyo u kala saareen dadka Soomaalidu in maadaama waqtigu dheeraado markasta oo waqtigu soo dheeraado waxa si dhaca in wax la seexir kharibo marka in waxyaalaha iyaga ah qaar kood waxa wayan waa la qaloociyay qaar kood waa la qaltay qaar kood si baa loo qariyay oo loo qurmiyay baa la oran kara in qaar koodna sidoodii bay ilaahatan u fiicus u saxsinayeen oo loogu dhaqmaa u fiican yihiin marka in waxyaalahaasi in horta ayaantii horeeto waaniga qaar sheegay oo kamid ahayd sagaalaysiga dumarka markay sagaalkooda galaan ee urka in ay sagaalaystaan iyo waxyaalaha la mid ah aniga hore u sheegay oo quraankeena ku dhigan tahay ee marka waxa kala too jirta marka ujeedooyinka ay kale yihiin dadku ee ama Allah subhanahu wa ta'ala ujeedada uu kale yahay dadkana inay ka yeeshaan rabo ee waxyaalahaas ayaa badanaa waxay kala tahay qaar quseeya arrimaha cibaadaadka iyo qaar quseeya aadaadka oo aadadkaas oo markasta noqonaya dhaqan dhaqaaleed u badan iyo qaar ay noqonay qaar waxa jira marka been abuuray oo ah cilado been ah oo la sameeyay ama caqabado diinta oo ahaan loogu sameeyay ama caado xun oo lagu qaldayo caado saxda ah lagu daboolayo kuwayugaasna marka gooni aan sheegi doonaa oo kulligood ah abka soo gaar hore hore oo kumanaan kuno sano iyo milyan sano ku la oran kara xataa qaarkood inay ka soo jeedaan kuwa ayaga marka waxaan u kala saaray aan hadda aan hadalkeena u kala dhigayaa ay ugu fiican inaan hadalka u kala dhigo inta cibaadadka inaan gooni u sheego inta aadaadka ahna aan gooni u sheego inta ciladaha ahna gooni u sheego ku soo dhawow marka koowaad si aynu bulshada aynu la jaanqaado bal taxanaha inta kuwa cibaadadka quseeya la soo kala dhaxlay ilaa iyo koob ilaa iyo maalinkii maanta bal kuwa ku soo dhawow bismillaahirrahmaanirrahiim inta cibaadadka ah waxa wayan tusaalooyin fara badan baa laga soo qabsan karaa tusaalooyinka laga soo qabsan karo aniga hadda waxaan jecelaystay inaan tusaale ka soo qabto magacyada qabiilada Soomaalida magacyada qabiilada Soomaalida oo qaar badan oo kamid ah ay ku saleysan yihiin cibaadaysi oo aad arkayso in ay ama qof wali ah
ama wax saas ay kasoo tusaale qaadanayaan ayay maaragtay tahay. Marka arrimahaas iyagaa waxaan jeclaan lahaa in buuggaygan oon mar hore qoray oo maqaamkii muqadaskaa la dhaho ayaan ku taxay inaan buuggan ka dareeriyo si degdega raallahaada. Waxaan ka bilaabayaa marka qabiilada, qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay jifo, hadduusanba kulli isaga ahayn, magaceedu uu yahay magac Allaah subxaana watacaala, ama ammaan Allaah uu yahay. Marka tusaale aan usoo qaato, qabiilada waa dedejinayaa. Qabiilka ugu horeeya aan ka bilaabayo waxa uu yahay qabiilka la yiraahdo Sede Mareexaan. Waxaa ka mid a lafihiisa laf la yiraahdo, laf walba markaan sheego magacii af carabi aan ku dul sheegayaa haddana, waxaa ka mid a waaq mahadshe laf la yiraaho. Waaq mahadshe macnaha dad si xun xataa ugu dhawaaqmaan waaq mahadshe iska dhahaan. Waaq mahadshe macnaheedu waxa weeye alxamdulilah. Marka sidaas si lamid aan u dareerinayaa kulli, waxaa ka mid a waaq mahadshe alxamdulilaahi, gumar waaq shajaratullaahi, yuusuf waaq yuusuf khaliilullaahi, ibraahim waaq ibraahim khaliilullaahi, war waaq jacle, xabiibu kalimatullaahi, war waaq caabud iskataaka gudub. Waxaa ku xiga qabiilka ogaadeen waxay u kala baxaan ku jira tagaal waaq oo ah maxayto jabruutullaah, jabruutullaahi ah, bar waaq oo ah tacliimullaahi, siin waaq cadaaullaahi, cabdullaahi caabud waaq, caabud waaq oo caabud waaq iska ah, icbudullaah weyaan amar ilaahi caabud, jid waaq waxa weeyaan sabiilullaahi am fii sabiilillaahi weeyaan. Waxaa ka mid ah maxayta amarti waaq oo ah awaamirullaahi, bido waaq cabdullaahi, sii waaq cadaaullaahi, xiji waaq xajullaahi. Waxaan ku sii xijinayaa dhulbahanta oo ah aar waaq asadullaahi, jid waaq sabiilullaahi. Waxaan ku sii xijinayaa leelkasa oo ah waaq roone oo ah ixsaanullaahi, iyo waaq suge oo ah muntadirullaahi. Waxaan ku sii xijinayaa qabiilka la dhaho abgaal oo ah aar waaq asadullaahi, arta waaq cadaaullaahi, ata waaq weyaan, bar waaq cadaaullaahi, tacliimullaahi weya, bida waaq cabdullaahi, ciq waaq waa caqullaahi ahi, waaq jire waa allaahu mawjuudun, bido waaq cabdullaahi markale, iyo xij waaq iyo jire waaq allaahu mawjuudun. Waxaan ku xijinayaa qabiilka la dhaho mawduleyn oo ah marka asagana kal waaq oo xusatullaahi ay ku jiraan. Xawaadle ayaa jira oo ah asagana guud waaq ah aqdaarullaahi, iyo diintii waaq diinullaahi weeyaan. Waxaa ku xiga marka marursade oo u kala baxay isagana ku jirto mahadallaahi, mahadalla waaq waa alxamdulilaahi weeyaan, ogoliya waaq muwaafaqatullaahi, maxamed waaq maxamedki ilaahi weeyaan, maxamedullaahi, tahliilulwaaq waa tashiilulwaaq waa tashiilullaahi weeyaan, war waaq oo ah akhbaarullaahi, naxariis waaq raxmatullaahi, iyo isxijis waaq oo ah taqarub ilallaahi. Waxaa ku xigaa qabiilka la dhaho maxaato hilibli oo ah niyir waaq oo ah istakaafatullaahi ama istacaanatullaahi, gaal waaq oo ah leylu gaal waaq waxa weeyaan, wa ibilullaahi waa naaqatullaahi qur-aanka ku qoran. Waxaa ku jira xiga gaalja oo ah aar waaq iyo door waaq, waa asadullaahi iyo khiyaarullaahi. Waxaa ku jira ujuuraan oo ah waaq biyo maasha allah waxa weeyaan maullaahi, waaq leh oo ah macnaha kalaamullaahi oo kale noqonaya. Waxaa ku xiga iyagana murale oo ah isaguna waaq mahadalla iyay ku jiraan. Sidaas habargidir waxaa ku jira cayr ka simid ah war waaq oo ah akhbaarullaahi ama khabarullaahi ah. Waxaa kale oo ku jira waaq jire oo ah allaahu alxayu alqayuum. Waxaa ku jira oo kale digil iyo mirif, waxaa ku jira dal waaq oo ah ardullaahi, bikraan waaq oo ah jihatullaahi waa barke dhinac weeyaan, waaq door oo ah tafdiilullaahi, waaq bari oo ah acuudu billaahi,
mahad Allah qasid Allah wayan iyo waq sheene oo ah iita Allah kan ah macneeda dirban ku gabagabeynaya oo kala ah rama waq oo rahmat Allah iyo galad waq iyo taqmiid Allah naxariista loo dabaasha intaas markaa waxa ku sii jira qabiilada qaarkood qaar ay macna xataa kutubta Baybalka iyo Tawraad iyo ay taariikh ahaan ugu qoran tahay ama looga sheekeeyo oo tusaale qabiilka aan ka bilaabay oo sebe mrexan Baybalka iyo Tawraad iyo kulli waa waxa ku qoran waxa la yiraahdo al sede oo israa'iiltii hore al sede la oranayay al shabaayin waa lagu dhawaaqaa laakiin sede markaa waxay tahay waxay ku macneynayaan inuu yahay ilaah hore oo la caabudi jiray halkaana macnaheedu waxaa ka muuqataa sifaadka markay sheegaan oo dhan ilaahii loo qastayey buuraha wax walba lahaa inay tahay sifaad allah subxaana watacaala oo kelimatu samad oo kaleta oo ma'ada ay ka saareen ay tahay marka waa sheeko dheer waxaa jiro reero badan oo kale oo soomaali iyagana aan qaybaheena dambe kusoo qaadan doono oo iyaguna waaqaasi uu la halmaalo inta aynu ka tagnay qaybaheena dambe aanu kusoo dari doonaa insha allah waanu ka gudbaynaa marka intaa laga yimaado iyada qudheeda ama qodobkaasaaba u baahan in tafaasiil badan laga bixiyo oo mid walba la isdul taago waqtiga nagu yaro nagu ciriiri waan kasii soconaynaa waxaanu imanaynaa qaybta caadooyinka oo ah kuwa la kala dhaxlo oo jiilba jiil uu gudbiyo kusoo dhawo marka la qaybta caadooyinka qaybta caadooyinka marka waxaa ka mid ah iyadana caadooyinka kuwa wanaagsan waxaa ka mid ah tasbiixda oo nagu caana tusbaxa meesha asalkalakani soomaali tahay maxaata tufta tahliisha toobinka waxyaalahaaso dhan waxyaala diintana waafaqsan oo saxa weeyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha dhowrto dhowrto waxaa weeyaan dadka baadiyaha jooga inay caanaha dhiil kusoo qaadaan ay meel wada dhigaan meeshaas geed hoostii la dhigo geedka isagaa oo dhowrtada la dhigayay ayaa markii dambe waxa uu noqday geed la caabudo oo geedkii waa lagu camirtay marka geedkiisaa loogu camirtay waa siiradeena iyo ku jiraa waa geedka la yiraha daatal anwaad oo ah geedka marka sharta iyo layskaga celiyo oo markii nebi muuse calayhi salaam ay ku dhaheen dadki geedkaas noo samee kuwa geed bay leeyihiin asxaabtii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sidoo kale ku dhaheen oo siirooyinka ku cad waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha iyagana la khayiray istunka oo kale istunku waxa weeyaan waa wax ah allah subxaana watacaala qur'aankiisa ayuu ku salaysan yahay laakiin si qaladaa loo isticmaalay oo aayaddaas qur'aanka ahna ilaa hadda xataa dadku badana may fahmeen aayadda allah subxaana watacaala waxa uu ku leeyahay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum ilaahayna baari ah u tawba keena oo dila naftiina faqtuluu anfusakum marka faqtuluu anfusakum ilaa hadda culummada tafsiirkaas gaabis bay ka yihiin oo macnaheedsa saxda ahna waxa uu yahay dila anaaniyadiina dila iigihiina waxaa la dhahaa kill your ego to be a real human being marka dumacaas xun iyo xaaraanta kugu keenaya iyo sharta kugu keenaya inaad dishid oo ina nafsa la amaaratum bisuui ayuu ilaahay yiri marka naftaas oo suuga xumaanta abuureysa iska dil weeyaan macnaheedu waxaa kaloo ka mid ah dabshidka oo isagana qalad laga fahmay xoogaa oo ah sida mathalan sadaqadii meesha la dhigayay oo iyo tabarucaadkii laysu soo aruurinaya geedkii la caabuday ayay dadku mar walba meel yar bay wax ka qabsanayaan dabshidkaasoo kaleeto macnihiisu waxa uu ku salaysan yahay aayadda qur'aanka ee allah subxaana watacaala uu leeyahay wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcaka rabuka maqaaman maxmuudan waxa ay tahay habeenkii kac oo salaatuleyl tuko waa qiyaamu leyl weeye marka dabkii waxay culummadiiba caado waxay uga sameeyaan ugu yaraan bal sanadkiiba mar dadku intay isu yimaan habeen in habeenkii lasoo jeedo oo dab la shito oo markaa ilaahay lagu xuso halkaas cibaado lagu sameeyo tiibay waxay u fahmeen marka dab un la shido un habeenkii bas oo sanadkii maal kombalaanadii dhalashadii ka dhigaan qaababkaasay marka wixii ay u walaaqeen dadku waayahay haddaynu ku noqonno aayadda aad soo deliishatay oranaysa dila naftiina oo aad saad sheegtay loola jeedo nafta xumaha falaysa ama nafta xuma raadiska ah in layska dilo waxaan tiri culummada way ka gaabiyeen bal halkaa inoo fasir sababta looga gaabiyey
waxa weeyaan waxaa looga gaabiyey macnaha dadku badanaa kelmadda waxay u qaataan literally waxa la dhaho xaraf ahaanta iyay dad u qaataan, dadna waxay ku soo daraan sheekooyin ay maqmaqleen oo sheekooyinka ay u weeciyaan. Tusaale aan u soo qaato aayad kaloo muhim ah jirta oo ku habboon inaan halkan ku sheegno, oo Allah subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay: innaa anzalna tawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabaaniyuuna walaxbaaru bima istuxfiduu min kitaabi illaahi. Aayadda Allah waxa uu leeyahay wixaan kusoo dejinay kutubtii horeeto oo ah tawraadan kusoo dejinay oo ah hanuun iyo nuur iyo samo oo dhan ah, oo markaas ay macnaha bima istuxfiduu min kitaabi illaahi, waxa ay ku xifdiyaan dadkaas kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay oo markii koowaad loo soo diray waxyaalihii ay ka xusuustaan weeye, oo ay ka qabteen oo ka xifdiyaan, waxyaalahaas buu Ilaahay noo tilmaamayaa. Waxyaalahaas uu marka Ilaahay saa noogu tilmaamayo, waxaa la rabaa in la ogaado wax kasta oo dhaqan ah ama hadday xun yihiinna waa wax diinta ku salaysnaa oo la dooriyey. Haddii ay yihiin wax oo maaragtay si kale macnaha diinta ku wanaagsan, hadda waa ku wanaagsan tahay, waa wax weyn weeyaan. Taasay macnaheeda noqonaysaa. Waayahay, gebagabadii baan ku siqaynaa barnaamijkeenii taxanaha taariikhda Soomaalida iyo xiriirkii ambiyada qaybtii toddobaad oo maanta dul taaganahay. Professor, dhinaca waxaan u malaynaa waxa loo yaqaana khuraafaadka. Khuraafaadka aadamaha oo dhan uu adeegsadaa dunida meel waliba, haba u badnaadaan dunida saddexaad dadka loo bixiyey, innagana ka Soomaali ahaan aad baan u adeegsanaa. Marka koowaad, in arrin sidii uu ahaa la marin habaabiyo ama la qalloociyo, maxay ka dhigan tahay dhinaca diintana? Siday maaragtay xagee ka soo gelisaa? Soo dhawo mar kale. Waxay ka dhigan tahay waxaanba ka dhigaa taas qaybta khuraafaadka weeyaan qaabka loo dhigo. Marka iyadoo magac diin loo isticmaalayo, ayaa waxaa la sameeyaa dadku ay biniaadamku dhaqankiisa tahay inay wax shar ah sameeyaan, magac diinna u isticmaalaan. Tusaale waxaa ka mid ah gudninka fircooniga ah oo maanta weligiis laga yaqaano un Soomaaliya iyo Eritrea iyo in yar Masar waa iyaka hore ka jiray, laakiin Masar oo ka dhamaaday labadaas aad waddan ku arayaa dhowr meelo Ethiopia bis. Marka waa caado xun, laakiin diin baa lagu lamaanayay oo ilaali dhaqanka aanu soo gaarnay ay ka mid tahay gabadha haddaynan gudnayn inaysan shahba soo karin karin oo xaaraan noqonayo. Waxaa ka mid ah faalka la dhigto, sixirka, waxyaalaha noocyada sixirka mindiido iyo oo dumarka la mariyo iyo wax noocaas oo kaleta ayaa ka mid ah waxyaalahaas oo dhan. Marka waxay yihiin wax shar ah, laakiin ay samaynayaan dad u dhigaya qaab diineed, sida saarka iyo qofka laga tumayo jinniga iyo tafaafulka iyo waxyaalahaas oo dhan yaa iyo ku jira meeshaas. Tusaale marka waxaan usoo qabsanayaa hal meel oo haboon oo ah qisada waxaa la socotaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu safarka xag Alla inuu lasoo munaajoodo u baxay, uu intuu maqnaa uu nin la oran jiray Saamiri uu dadkii u sameeyey baalkii sanam ah dibi oo yiri caabuda. Qisada iyada ah qur-aanka siday ugu dhigan tahay waxaa laga fahmayaa in uu ninkaasi sameeyey research buu sameeyey, cilmi baaris. Cilmi baaristii uu sameeyey Saamiri waxa uu soo ogaaday nebiyadii hore dhaqanyadoodii waxaabuu baarayay. Markuu baarayay wuxuu helay caado cibaado la qalluuciyey oo halkii Allahna siin lahaa loogu caabuday sac iyo dibi lagu caabudayay. Cibaadadaas dibiga waxay ka timid Soomaaliya, maxay uga timid? Waxa weeyaan haddeer ba raadadkeedii waxaa laga helay ceelgaal meesha la dhaho, biyo kulule meesha la yiraaho, meel la yiraahdo biyo guure yay haddeer ku taala laga soo helay iyadoo maaragtay boqolaal kun intaas kun oo sano ah. Caaladaas iyada ah buu marka waxyaalaha researchka uu sameeyey ninkaas waxaasu soo helay, wuxuu u maleeyey in nebiyaalka hore laga dhaxlo ay sax tahay. Hadalkiisa wuxuu Allah subxaana watacaala usoo qaatay inuu jiray qaala famaa khadbuka yaa saamiriyu, markuu ku yiri war maxaa adiga xaalkaagu yahay saamiriyow haddaad waxaan samaysay. Qaala wuxuu yiri basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuuli
fanabadka macna waxa uu yiri waxa aan arkay waxaysan iyagu arkan, waxaynan aqoon baan qooday. Markaasaan waxaan soo qaatay raadadkii oo rusushii horeeto ayaan qaar ka soo qaatay. Markaan soo qaatay baan isku dhex dardaray khisooyinkii, waxyaalihii baan waxaan ka soo dhex saaray in sac la caabudi jiray. Markaasaan sici u sameeyey, markaas saas uu u noqday dhahay macnaha cijlun. Marka halkaas u sameeyey, taas waxay tusinaysaa marka meeshii ugu horreysay oo maaragtay cijlun khuwaarun laga caabudayey inay harta Soomaaliya ahayd. Taariikhahana waa ku aragnaa, waana ka muuqataa dhulka ay Israa'iil hadda degan tahay. Weligeed laguma arag qof sac iyo dibi caabudaya. Intii u gudubtay, intii marka kusii baaqi noqotay Soomaaliya markii ay ka guurtay, sidaas ayay qisooyinkaas markay sukan keenayaan. Taasoo dhan marka waxay tahay waxyaalaha xumaanta ah, ama dadkii oo cibaadadii meesheedii inta ka leexiyeen meel kale u leexiyeen, sida ay noqotay wayahay. Gabagabadii mirirka ugu dambeeya, waxaa jira dad badan oo iyagoo laftooda khuraafaadkaasi jecel inay gool walba bulshada yani ku hayaan, ama bulshada ay halkii ay wanaagga iyo samaha ay u weecin lahaayeen inay khuraafaadka un u to'iyaan oo khuraafaadka u hayaan. Kuwaasi maxaad ka leedahay adoo soo gunaanadaya? Kuwaas waxaan leeyahay, waxa kaliya oo arintaas waa arin aad u khatar ah noloshooda adduunkan iyo tan aakharaba aad u khatar ah. Marka waa in waxa qof kasta waxa uu ku dhaqmayo inuusan dhihin Sheekh Hebel baan ka maqlay, ee asagu uu indhihiisa iyo caqligiisa iyo afkiisa kusoo barto. Sidaasaa la rabaa. Haddii aad tahay abka soo gaar tahay, waxaad noqonaysaa rag caabude ee rabbi caabude ma noqonaysa. Raggaasina waxay doonaan bay kuu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa kuwii waxaan bilaabay inay samaan ula dan lahaayeen oo wax wanaajinayaan, laakiin wixii ka xumaatay oo tusaale hadda xarakadan wahaabiyada la dhaho hadda Maxamed bin Cabdiwahaab waxa uu xoogga saaray tawxiidka dadka inuu ku sugo. Tawxiidkii marka uu qaybiyey oo tawxiid aluluhiya iyo rububiya iyo alasmaa wasifaat buu kala qaybiyey. Saddexdaas marka uu kala qaybiyey, waa tabtii ay horey ugu abuurmeen sanamyo, laakiin asaga wanaagdoon buu ahaa. Waxa weeyaan hadhow kii rububiyada ilaah gooniya laga dhigayaa, kii asmaa sifaatna gooni baa laga dhigayaa, sifaatna sifo kasta gooni baa laga dhigayaa. Sida hadda aanu sheegayay, ilaahay buuraha, ilaahay badaha, ilaahay waxaasaasaa la leeyahay, kii uluhiyadana si gooniya laga dhigayaa. Bini aadamka mar walba marka waxaa ku taagan waxa ku taagan oo utunta ku ah ayay markaa ilaah u raadinayaan, markaasay ilaah gooniya ka dhex saarayaan meeshaas. Waana arrimaha sida shirkigu uu ku yimaado, oo dadka loo baahan yahay in ay wax kasta waxaa lagu xallin karaa wax hubso, wax baro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeenii taxanaha sooyaalka taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirkii ay la lahaayeen ambiyada qaybtii toddobaad, martina uu noogu yahay mar kale Professor Qaasim oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed. Dhammaan dadka onlineka kuwa soo geli doono waan u mahadcelinayna Professore. Mar kale waxaan ku leenahay fi amaalillah, insha allah kulan kale oo xiiso leh hadduu alla yiraahdo.